war saxaafadeedkani oo ka soo baxay madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray telefishinka caalamiga ah ee Star TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan kalfadhigii 44-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa maanta lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee shaqo carbinta waxaana warbixin lagaga dhageystay xubna ka mid ah golaha wasiirada ugu horeyn waxaa golaha warbixin la xiriirta amniga dalka ka jeediyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka sidoo kale waxa uu goluhu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 1304 oo mar kale loo ballamay ansixintiisa waxauna goluhu ansixiyay siyaasadda qaran ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ugu dambeyn waxaa golaha laga soo bandhigay hirgelinta nidaamka wax wada lahaanshaha dowladda iyo shacabka waxauna goluhu soo saaray guddi soo diyaarisa ugu dambeyn waxa war saxaafadeedkani ku saxeexnaa maxamuud warsame jaamaca fayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud telefishinka caalamiga ah Star TV magaalada Hargeysa.